guddiga doorashooyinka ee somaliland ayaa magaalada burco waxa ay tababar ugu fureen xubnaha wakiilada ugu noqonaya goobaha codbixiyaasha ee somaliland. wariyaha telefishinka r t n uga soo warrama magaalada burco maxamed siciid gaaxnoog ayaa ka warramay. komishinka doorashooyinka somaliland waxay maanta magaalada burco si rasmiya uga bilaabeen tababarka halwadeennada ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada somaliland, iyagoo komishinka doorashooyinka uu tababarkani u qabtay ardayda jaamacadaha burco ay ka soo xusheen oo noqon doona xubnaha uga wakiilka noqon doona doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka bishan aynu ku guda jirno. intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay komishineer kaltuun sheekh xasan oo ka mid ah xubnaha komishinka doorasho doorashooyinka qaranka iyo farxaan cilmi cali oo ah guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, iyagoo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee jaamacadda Burco ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Noofeembar. ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 736 arday oo dhammaantood ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofeembar. halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Burco u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududeysay. waxaan ayaga mahad u celinayaa runtii cid ka soo komishinerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka. maanta waxaynu taagannay waa gunaanadkii, waa doorashadii. doorashadii 10 maalmood bay inaga xiga, haddii Ilaahay yiraahdo. tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobolka soo Soomaaliland ka mid ah uu ka bilaabmay, tababarkii lagu tababarayay ardayda jaamacadaha qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta u soo saari doonaan natiijooyinka. tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay. ardayda intaa la sheegay nambarkeedu uu yahay 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka hawlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta. waynu odhan karno Soomaaliland, qaranka Soomaaliland guul ayuu taagan yahay. doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay. habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeen waa loo wada diyaariyey. waa sababtaas sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaarsiiso doorasho xor iyo xalaal noogu dhacda haddii Ilaahay ka dhigo. wax warwara anagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah hawlgalkeedii oo dhan waa diyaar. maxamed siciid gaxnuug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.